ilaahayow igu aadi argagaxnayga ilaal haddii iilka lay dhigo afar xarar iyo jaqafyana laygu soo albaabo ciidbaasha shiishada la yidhaahdo ahal iyo qaraabi iyo dhibaatooyinka ay leedahay mujtamaca u leedahay afraad iyo jamaacaad intaba ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan alabadana qaataan ogaalkiina la soo noqo indhahana la ii furo waaba gurigii aakhiro irid laga baxana male iimaanka maahina aqoon horana umalih allow mahaan iska aallo iyo itaal xumideyda iyo ixtaajnimadeyda adigu way aragtaahe isimkaaga raxiima ilaahayow iigu ixsaan fal aah aahdanayga ilaali man yahdihi allahu falaa mudilla lah waman yudlil falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxammadan cabduhu wa rasuuluh يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أيها الأحبة في الله موضوع عن شعلهي inaan wax ka idhaahdo sida walaaluhu bay iclaamiyeen wuxuu ku saabsan yahay ashiisha waadaraaruhaa bahashan shiishada la yidhaahdo iyo dhibaatooyinka ay leedahay oo mujtamaca u leedahay afraad iyo jamaacaad intaba waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mida inay ugu horeyso maqalkeeda wamaca dalika waa bahal aada u faaftay oo hadda mujtamaca aada ugu dhex faafsan gaar ahaan daayarta iyo dhallinyarada in badan oo ka mid a ay yaqaanaan oy garanhayaan shariixo aada u badan ama qeyb aada u badan oo ka midana laga yaabo inay ku imtixaaman tahay oo macnaha waxa weeyaan in badan shanta la galeen ama dhibaatadeedaas ay macnaha waxa weeyaan qeyb ay ku yeesheen bahashaas xukunkeeda insha allah waa u tegi doonaa laakiin waxaan jeclahay dhowr qodob inaan ka hormariyo tilmaan yar oo suurada aan ku soo dhoweeyo sida dadka aan arag ama macnaha waxa weeyaan aan hadda ka hor maqal ay uga qaataan suuro guud ama macnaha waxa weeyaan tasawur guud ay u fahmaan labo adaraarta ay leedahay saxiyan markii caafimaadka ruuxa laga hadlayo iyo waxyaalaha atibadu ay ka sheegeen ama takhaatiirtu ay ka sheegtay oon wax yar ka tilmaano mukawanaadkeeda inaan wax ka sheegno iyo waxyaalaha ay ka kooban tahay ama qaababka macnaha waxyaalaha laga sameeyo kadibna insha allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa xukunka sharciga ah ama shareecadu meesha ay geynayso bahashaas ama ay geysay iyo culimmada islaamka siday uga hadleen iyo xukunka ay siiyeen ayaan insha allahu tacaala wax ka taaban doonaa bahasha shiishada la yidhaahdo runtii waxay leedahay suurooyinka la gedisan waa qaruurad yar oo maxaan ku yidhahdaa qaab mucayana ama si macnaha waxa weeyaan dadku ay u taxdiiriyaan ama ay u diyaariyaan diyaarinteedu waa si iska shacbi ah oo dadku macnaha waxa weeyaan farsamadeeda waa ku kala gedisan yihiin samaynta ay samaynahayaan iyo maxaan ku yidhahdaa qaababka waxyaalaha laga sameeyo laysku dardarahayo way ku kala gedisan yihiin mawaadda ay xambaarsan tahay iyo sumuumta faraha badan oo macnaha waxa weeyaan lagu ka arikaynahayo way kala gedisan tahay sidaa darteed bay culimmadu markay taqdiirinahayaan bay ku kala gedisan yihiin dhibaatada ay geysanayso iyo inta macnaha waxa weeyaan ay dhan tahay bahashaan guud ahaan sigaarka qofku markuu fahmo macnaha uu yahay iyo waxa uu keensanahay iyo dhibaatada uu leeyahay suuradiisu way u soo dhowaan kartaa oo mukawanaadka iyo waxyaalaha sigaarka laga sameeyo ayay ka samaysan tahay cumuum ahaan maadada ugu xoogga badan oo shiishadu ay ka kooban tahay ama ay ka samaysan tahay waa maadada sigaarku uu ka samaysan yahay
sidaa darteed waxaan u maleyn sigaarka iyo adraartiisa waa la wada fahmi karaa, waa la wada garanhaya, maxaa yeele waa lagu soo gubtay in badanna caalamka uga soo jiray. Shiishada lafteedu ma yara, waqtigeedu hadda waqti dheer bay jirtaa, laakiin sigaarka waxaan hadda qof walba waa yaqaanaa dhibaatada uu geystana in badan waxaan u maleynaa inay iska caddahay oo waadix tahay. Sigaarka maadada ugu muhiimsan oo uu ka kooban yahay waa tubaakada. Mawaad fara badan oo lagu daro oo macnaha waxa weeyaan kiimika ah oo la isku geygeeyo oo lagu kordhinahayna way jirtaa. Waxaa idinka filan dhibaatadiisa iyo dhibka uu geysanahayo atibadii caalamka iyo takhaatiirtii ayaa in badan ka digay. Waxaa la tilmaamaa sanawiyan sanadkii 5 milyan ilaa 10 milyan dad ku dhow inay dhibaatadiisa u dhintaan iyo aasaarta ka dhalatay. Waxay leeyihiin qiyaasaha ugu badan 5 milyan baa lagu qiyaasaa dadka u dhinta sigaarka dhibka uu u geysanahay dadka oo macnaha iyo cudurrada laga qaado. Sanadku markuu gaaro 2025-ka waxay la darasahayaa qiyaasta macnaha waxa weeyaan ay sheegahayaan inay labanlaami doonto dhimashada iyo wafayaadka sigaarka sababtiisa ka dhalata oo ay gaari doonto 10 milyan iyo ka badan sanadkii. Waxay tilmaamaan 7 sekan wax ka yarba qof baa u dhintay dhahan sigaarka aasaarta ka dhalanaysa iyo xanuunada laga qaado. Dhibaatada intaa la eg sigaarka markaad ka suureysatid oo aad dareentid dhibaatada uu leeyahay inay dhibaato aad u culus ay tahay, shiishadu waa dicif iyo laalaab. Waxay 2-3 goor ka badan tahay sigaarka dhibka uu geysanayo qofka u geysanahaya ayay ka badan tahay. Laakiin waa laga yaabaa mararka qaarkood in macnaha qoraallo iyo waxyaalo shirkadaha sameeya bahashaan ka beecmushtarahayo iyo dadka raba inay tarwiijiyaan oo ay suuq u yeelaan dadka raba, waa laga yaabaa inay suuradaas bedelaan, ay xoogaa kuu muujiyaan shiishadu inay ka bedelan tahay sigaarka. Dhalinyaradana in badan looga gado sidaasoo macnaha loogu sheego shiishadu ma ay sigaarka oo kale maahan, sigaarka iska daa laakiin shiishada iska isticmaal. Maxay ku salaynhayaan? Waxay leeyihiin shiishada waxaa laga sameeyaa waxyaalo khadarawaad iyo khudaar la isku dardaray iyo macnaha waxa weeyaan baalkan la yidhaahdo eyeballka ama baalkan la yidhaahdo tufaaxa iyo waxyaalo khudaarka macnaha waxa weeyaan asalkeedu ahaa oo intii la shiido qolofkooda marka macnaha waxa weeyaan qaabkaas loo waxeeyo oo loo farsameeyo la isku dardaro weeyo asalkeedu waa xalaal oo wax noocaas. Arrinta arrin saxa maaha, waa arrin aad xaqiiqada uga fog. Baashaan waa sigaarkii iyo ziyaado, bal waa sigaarkii oo aad macnaha waxa weeyaan u xoog badan oo suntiisii ay aad u xoog badan tahay. Waxay tilmaamahayaan culimmada ka hadashay oo buxuusta ka samaysay intaan culimmadu u gudbin barnaamij culimmada ku saabsan culimmadu ay macnaha waxa weeyaan ay kaga hadlahayaan keliya inay xukun sharciga intay u raadiyaan ama sigaarka ay heleeshiyaan keliya maahe, atibadii caalamka oo baaritaanka ku samaysay baa natiijadaas gaartay oo la dhihi karo weliba umayna kala harin dhibaatadu ay geysanayso inay ka badan tahay dhibaatada sigaarku uu geysto. Qoraallo fara badan oo laga sameeyey atibada macnaha waxa weeyaan ay ka sameeyeen buxuusaad fara badan oo laga sameeyey baa jira. Waxaa jira baxsi ama cilmi baaris ilaa 4 sano socotay oo waddanka sacuudiga lagu sameeyey oo wax badan oo nataa'ijta iyo dhibaatada ay keentay iyo cudurrada ay dhaliso ay ku gaareen. Waan tilmaami doonaa aasaartaas qaybo ka mid a baxsiga lagu sheegay ama cilmi baarista lagu sheegay. Baasha marka waxa weeyaan bahal dhibaatadeedu aad ay u weyntahay, dadkana in badan oo ka mid a ay soo gaartay caalamka islaamiga ah iyo waddamada macnaha waxa weeyaan la yidhaahdo alcaalam athaalits la yidhaahdana meelaha ugu badan oo istihlaagta oo isticmaasha ayay ka mid yihiin. Oo annaga macnaha waxa weeyaan wixiina soo gaaraba waxa weeyaan inta badan ama waxyaalaha la sameeyo oo dadka dhibaatada u geystaan noqoto ama dhaqaalahooda burburiya ama caafimaadkooda wax u dhima ama daawadu meeshay ku gadmaysa inta badan waa annaga. Waxaa laga yaabaa kuwa intay waaru ku soo gubteen inay wax badan la dagaaleen oo macnaha wax badan ay ka dagaalameen. Baashaan sigaarka waxay kaga daran tahay 3 wejba ama 3 dhinacba. Waa marka koowaade isticmaalkeeda la isticmaalahayo waa waqti macnaha waxa weeyaan aad u dheero ruuxu hal markamiyo aad u fara badan ama in aad u badan u qaadanhayo, baynaba sigaarka laga yaabo in waqtiyaalo u dhexdhexeeyaan. Macnaha sigaarkii dhibkiisu intaa gaarsiisnaa 5 milyan ay u dhimanaysay sanadka waxay kaga daran tahay sigaarka ruuxu markuu cabahayo. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu cabo qofka aad u isticmaalo 10 xabo 15 xabo,
حليهن مدان هلك فريق روحه وفريسته أي روح عبها يا كمية هذا فربضنا سنتي سيجار كلا والله بقى وهذا قبضنا وهل فريق هذا واحد صورة ستروح أنتم مال فريسته جلسة فريستي هل ساعة فريق باش هل ساعة نوج هاي باش أنتم بدل معنا قرروا تدير أنتم بدل وضعته ومركي لعبها معنا قيقة هذا فرها بضم بحنا يسوي يعني هذا دي معنا وحويان يعني حافظها أن قيبة كم إذا ودوينك قارها ودوينك قاط كي يلقو قل أبى الله استعمالها ومنتشر طاي دكان ما معنا وحين قلب كي يلقو يبيها هذا صوب ضن هاي قريها هي حافظها معنا وحويان حتى سوق يضي مراه شات كاهين مراه هذا الله قسمي باش الله عاصم مرك روحه مرك عبها هي وحليين كمية هذا فرب ضن وعن سيجار كمعنا وحويان هلكي الله وذي صدح هي طبعا كأنا هين كب ضن بوهل فرق عضن هاي الروحي والجلسات كلا فريسته هل ساعة لو ساعة بروح وفديها يا ماشي وباش عن عبها يا وحليين هل كافديه روح وفريستي وباش أن تعب هل ساعة لو ساعة عبها يا وحيقول لك أنت سبع عبي شن يطبعن حبوا السجارة إلى الله تن حبوا السجارة إلى شن الله تن حبوا السجارة طيب هذا واحد مركز صورة ستة روح أنتم مال فريستي أو مثلا مدخن السجارة كعبة والسياشن يطلن حباً وكلا نصن هالمرعبي دي بنتي اللي يجب يسوق يسنا يروح عص إن انتي اللي يجب نفتي سجوبها هي وصن ببدي سجوبها هي حينمي سجوبها هي وصن معناه شركي سجلنا هي صن تي أيضاً إن شاء الله تعالى يعني حيا الله يصوبته قيمان كل شيء قدونا حلي المركب حاولي أن تروح المركب وباش عبو هلك كاريكو وباش معناه قرارات المركب اللي بحياة قرارات دور قف بعوض عبته مربر مرة واحد لقيه وانين قاد معنا وحويان باش وقوح يسيسانين وكلي قمان طرنها يستو ان هالك قرورات ان روح يستهلاقه ودميه حيكا ديقان طاي ويمرر كقار كود قاريسا كنتن حبو الليحدن حبو السيقارة وعبي والله من نقنيسا المدو اما اطيبادو مركي تلمام هايان انت يوديقان طا انت حبو السيقارة يوديقان طا ويكو كلي قدسين قار الى الليحدن الى معنا كنتن الى الليحدن الى تضباطن انت ويشيقه هايان وحليهن waxa u dhaxeeyo kaliya qaabka loo taxdiray marka hore loo diyaariyay ba kala duwan kamiyada waxyaalaha lagu dardarayo lagu sameynayo kala duwan sida darteed bay sunteedu taqdiirka ugu kala gidsan oo cilmi baarista markii macnaha lagu sameeyo waxa la gaarahay in ay u dhiganto kontan qolo kale cilmi baaris ku sameysan waxa gaarahay in ay u dhiganto lixdan xabo sigaar qolo kale in ay u dhiganto inta ka badan وحكينا يا حليهن قابك مركه ورا الله تحضيرين هاي الله قاعدين هاي أياك للدوان وصيد عصير كوك للدوان أنيسة بعشان مواد فربضنا ولا سكود دردرة على قصة مية عس أقوم مهمسن مواد على قصة مية ولا سكود ولا سكود درة هاي بالكن ليه هذا قطيران مركه ورا الله تحضيرين هاي حلا سمية قاب معنا وحويان إن حيالا هذا ندين شيء هاي بالكن ليه تفاحة قشري قيسام معنا وحين قب كيسول الشيء إنتي لانك تشيل الشيء ذي يو حيالك على قدر قدر كسم أي سنة وكتشرن حيال لو قدر حتى لو قدر تحذيري وح كم إذا عسل كام ما لبك إيه محلو قدره كدب وح مهم كام ماشي كتشر وح ويان أو لو جوز زياديو وحيالك إن كيميائية أو معنا لس قدر دره هي داوي إن كلا معنا وحين لو جوز زيادين هيو إنت بضم وحيالها المندوريها يكتشرن والروح معنا وح ويان والصواب هي إنه معناه ما الضوخاء أما معناه حويان إنه حيالب دبتوين وجيستام ووريرا أما معناه حويان وقصة كرام وحيال الله مذوال قدر هي حيال الله قدر راح كم إذا بحر كان دليل هذا قطران كأما دامركة أما اللامجة أي الله قدر تحضيرها كم إذا حيالها وراقض القصة ما يلقو هجاتشي حليه المركز سيار كصدح شيء أيك قدرني هي وامذا روح المركز إنه عبها هي استهلاك يعني شيء فرها بالله وهل مر وحبضا كقادن هاي وامد قلب كل واط وحيالها لا يسكت دردري وفرها بالله روح صيم مباشرة طاسة أيو النوجة هي بينما سيجارك وح وروح النوجة هي عبها يح ويان قبك وجبنا وراقضا يرى كذوبا وجبنا يصيد لفت هذا وحيالي لقسم معناه وحويان طما كذي وح الله متك أقسم يسنيد بجبنا يسه أصبح لكن مت كان بهالشيء أو التاس بحشة أو سارم وقيقة التاس مباشر ويهاي أيو النوجة هي الروحي وكل دوان تعمر كل وضعي الروح معناه حوالين سنتي أيسي تاس أوسو جاري سو داركتها
iyo qof ay macnaheedu waxa weeye sunta laga yaabo inay meelo soo marmartay way u kala duwan tahay bay dhahayaan waxyaalaha ku kala duwan yihiin wey saddex waxay dhahayaan waxyaalaha kaga sii daran tahay waxaa ka mid ah marka hore la diyaarinahayo la taxdiirinahayo sigaarka waad aragteen shirkad baa soo saara shirkadaha soo saara sigaarka way u xadidan tahay waxyaalaha ku dardarahayaan waxyaalahan isu geygeynahayaan oo maxaan ku yidhahdaa tumaakada iyo waxyaalaha kale ku darahayaan iyo waxaan oo dhan qaabkay u samaynhayaan taxdiirinteeda iyo diyaarinteedu waa qaab inta badan ayaga u qiyaasan sun ha lahaato ha dhib badnaato intaasoo malaayiin haba disho laakiin nooca ma kontaroolkeeda waa wax suuragal ah inta ay ku darahayaanna way yaqaanaan laakiin ninka baashaan ka arikaysanhayo baashaan cabahay qiyaas uma lahan waxaas waa nooc shacbi ah oo ruuxu macnaha waxa dadku ay u diyaarsanhayaan iyagoo hagaajisanhayaan sidaa darteed waa qiyaas la-aan adigu waad garan kartaa marka daawo aan qiyaas lahayn markaad cuntid maxaad u malayn sun aan qiyaas lahayn baad hadda cunaysaa marka sun aan qiyaas lahayn oo aan qiyaasnayn buu ruuxu jirkiisa gelinahaya had iyo jeer sigaarka marka dhankaana waa uga daranta saddexdaa weji ama qaybo badanoo macnaha qaybaha ka mid ah ayay kaga daran tahay sigaarka bahalka la yidhaahdo qatiraanka ama daamurka oo bahasha lagu daro lagu hagaajiyo si waraaqdeeda iyo ayad macnaha waxa weeyaan waraaqdan gubanaysa ay ku samaynahayaan iyo waxyaalahan ay isku dardarahayaan ay isu wada qabsadaan isaga keliyaha wuxuu xambaarsan yahay bay dhahaan intaas oo kun oo sun bahal macnaha mawaad sumaysan ah ayuu xambaarsan yahay oo ka samaysan yahay laamiga hadda markii macnaha waxa weeyaan laamigan caadiga lagu dhisaayo daamurka lagu samaynahayo sun waxa ka soo baxahayo kaarboon ka soo boodahayo kulaylka iyo sun macnaha qiiqiisa iyo uma adkaysan kartid maxaad u malay qofka nuugahayo afkiisa intuu gashaday marka cabahayo qiiqii toos u qaadanhay oo dad macnaha waxaa shidan oo qiiqii si toos a baasha uga soo baxayso nuugahayo mawaada kaleo lagu daro sunteeda waxay gaarsiinaha bay leeyihiin markii laysku wada celceliyo laysku daro afar kun oo maado oo sumaysan ayaa qayb ka ah waxyaalaha laysku dardaray marka kamiyada intaa leeg ama intaa macnaha waxa weeyaan sunta gaarsiisan qofka dhibaatada u geysisan karto ama macnaha ay gaarsiin karto qof walba wuu tasawuri karaa wuu dareemi karaa inay macnaha waxa weeyaan aad ay u badan tahay ayib waxyaalaha bahashaas ay sababto bahasha horta caalam islaami saa idin sheegay aada bay hadda ugu faafsan tahay qayladeeduna hadda ma bilaabanoo muddo dheer bay soo jirtay gaar ahaan wadamada carbeed ayaa aada looga yaqaanaa runtii ay macnaha wax meelahay faraha ba-an ku haysa ka mid ah cabiddeeda looma kala harin loomana kala duwanee in badan oo ka mid a caalamulislaami waxaa caba dhallinyarada waxaa caba ragga oo macnaha waxa weyaan waaweyn waxaa caba haweenka ama kuwa da-yar ha noqdeen ama kuwa waaweyn ha noqdeen walidaalika markaad aragtid ama akhridid in badan macnaha waxa weeyaan waxyaalaha laga sheegaa laga qoray waxaad arkaysaa qoysas dhan oo ku damay bahashaa darteed oo reero dhan ay ku kala tageen maxaa yaele meesha macsiye ay soo gasho xumaan soo gasho oo wax daran soo galo jinni ku adeegtiy shaytaan reer ma taagnaanahayo meelahan hadda maalan dibadaha oo kale baraamiij laga sameeyey oo hadda kahor macnaha waxa weeyaan laga dubay oo laga hadlahayay waxaa ka mid ahaa qisasta ay ka sheegeen gabadhii hooyadeed isugu soo galay meeshii lagu cabahayay waa gabadhii hooyadeed labadaba meeshay usoo macnaha waxa weeyaan bahasha doonteen gabadhii joogta maamadina soo gashay iyadana ma labadaba meeshaa loo socdaa in bahasha laga cabo ayagoo meesha isku laayaan macnaha waxay tusinaysaa bahasha intishaarkeedu iyo siduu macnaha waxa weeyaan caadi u ahayn aada u fara badan yahay ilaa uu qoyska oo dhan dumiyo oo reerkao dhan galo oo gabdhihii yaryara cabbaan oo dhallinyaradii cabbaan oo odayaashii cabbaan oo reerkii macnaha waxa weeyaan hooyadii ay cabto walciyaadu billaah marka maraaxisha dadka cabahaya ma kala duwan aada bay u badan yihiin annaga waxaa laga yaabaa dhibkeenna in badan inaanan ka warqabin ilmaheenna iyo xaaladahooda iyo meesha ay marahayaan iyo macnaha qaabka u dhaqmahayaan in badan inaanan ka warqabin oo dad badan oo macnaha waxa weeyaan waalidiinta ka mid a ilmahooda ay ihmaaliyaan waxbarashuu aaday saa kuu baxay caawana wuu soo hoyanhayaa intaa u dhexaysa waxaa laga yaaba inuusa xataa ku kontaroolin waxbarashadii uuna ka daba tegin oo uunan ku hubsan in badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa intay u bayraan meelahaas inay macnaha waxaas ay bartaan oo quranaa usuu intay dad xun samaystaan iyo macnaha waxa weeyaan saaxiibo xunxun ay waxaa bartaan waxaan ka wadaa way nagu badan tahay arrintaa way badan tahay oo gaar ahaan hadda magaalada nairobi way ku badan tahay laakiin in badanoo waalidka ka mid a waxaa laga yaaba inuu iska warqabin ilmihiisiina ay ku ibtilaysan yihiin oo waxaa ku imtixaaman yihiin bahasha noocaasa
أعراض فر بضم بيلاضها وروح معناه وحويان الوصوا بيصه ودباتوين أي جيس نساء دباتوين كأي جيس طاح عليه هاي ضرر وجود درم والله جا قاعد الشيء شلا سيجار كنا والله مت عكمل هذا سرطانك أدر كان هذا ماره لولا هاي ولوك ذي ذي هاي ودوين الطب ذي معناه وحويان قعمه كتاعين وكانسر كان كانكر كله يقان حيالها بليه حكوا كاهو وجود بدن بعشان العياذ بالله عليهن سرطان كاس لنعيب بدن ما يلب بدن يروح كاسي بكراب عشان صوبتين وحكم إذا صنب بدن وحكم إذا كليها وحكم إذا حلق يرونته وحكم إذا ثديين كام الناسها وقاران والضمر كعبة أنت بدن وكاسيبه كل ذلك سرطان كنا ملك صياها طبعا بقيبا وكل عيها بكل دوناته وصلوا أما بعشان ويس صوبت عليه هذا الشيء سيجار كنا والله ميت وحالا ميدا وحيالاي سوتك ميدا روح عيني معنا وحويانا يوجيسته إن انسداد كحلوي قانا محيدمو هنا حرمان حيدمو هنا حرمان واحد مقله هي لليرة وقار كود بلويديم حد هشوع عبتان وبعشان حي ترتاب محاض معنا يقول فينا عبتان واحد هن والوعي له باش والوعي له باش عيل كذا نمه إلا هذا معناه ميلا كأني لكن واحد لي ان تدك تحليلنا هي عيل كشيء هاي واحد جست باش امركي لعبه وروحه لعبه وعكا عيسى تركي سحيد كوتشرتا ودفنك كوتشرا ايا كا هاي دفنك امركو كا روح معناه وحويا حيدي ساس اي كاعده الروك لفتي سكي انا يبان كرقص حي المقعي سمحوها ديه تشري كرستولك يو حيال الله ميدو كينا يو معناه وحويا روح ديب دمبو كينا انسداد نكو لعاه لكن انت ان حالة ده قارن بالغي يا واوي ده روحه ما دام حيدي سايكا عيسا ومعنى وحاويا ان تركي سوس فرفوري مركو هره انو حوغا معنى وحاويا ان انتظم ومركو هره قاطو وصيفي عن معنى وحاويا ان حو قاطو ومركاس اسبدل نوعاس وكودع ومعقول لكن وشي انا هين معنى وحاويا فايدي دركي سيديبك وكين هين اي كبض انتهاي مدان هرانا روما حقي شنكرين هرتب تشتبه لكن هدي حتى تشتبه dibka uu keenahay ayil kan laftiisa noocan ku yimid uu keenahay ka badan waxaan ka wada marka dhankaas mid ayilad meesh laga keenay aanu ma qaan waxyaalaha atibadu ka sheegay waxa kamida inuu xidma xiro oo in sidaad ruuxa uu ku sameeyo waxa yaraa uu keenay waxa kamida ruuxa dhuntiisa inay macna xiranto oo macna waxa weeyaanu u keeno in marka dambe dhuntiisa dhanba ay xiranto hadalkii iyo kasoo bixidiisa ay ku adkaato waxyaalaha ay keento waxa kamida ay dhahan qufac faraha badan سيجاركنا وليه سيجاركنا وليه ولذلك واحد هن فإذا تتقيم كدوليها دور شيء بوليها عكمل ذايدن كو فإذا دوليها وي فإذا ما هم سيجارك ضانطان عكمل ذايدن منك توجا جوريس مصو جلا مدخنك قفك معنا وحويان سيجار كعبة جوريس توج مصو جلا سوف فإذا ما هم لكن سوف توصل جلي وعي ما هم حي يوصل جلي وعي ده هنا منك يضم قفاه يا ونزه كذا soo jeeda qoxda suqay markan tuuga dimeeshan laga qufacay iskuma aamini karo waxa leeyahay ninka uu soo jeedaaba haduu faa'iido leeyahay weydheen qufaca faraha badan uu leeyahay qufaca faraha badan uu leeyahay faa'iido kale waxay dhanaaday suuragal tahay faa'iido inuu yeesho qofka sigaarka cabaa ama shishada iyo waxa la midka cabba ma gaboobo sababtoo ah maxay garanaysan dhalinyaranimadu ku dhintaa weydheen sawal macna dadii si gaarin ayu dhimanahay walidalka waxyaalaha atibada ay ka sheegeen oo ay ku tilmaameen ama cilmi baarista lagu sameeyay baasha shiishada gaar ahaan lagu sameeyay waxa kamida waxay dhayn wuxuu leeyahay cimri degdeg beeladahay baashaas cimri degdeg in ruuxu ku dhaco oo markii la qiyaaso waxay dhayn daraasad dadka hor waxa lagu sameeyay mareykanka ayaa cilmi baaris waxa lagu sameeyay dadka cabba baashaan iyo dadka aan cabin daraasada dadka oo bay ku saabsanayd 30 iyo dhow ruux bay ahayd kadibna sodon iyo dhowrkii ruux la baarahay daadoodun la daay isu dhaweeyay sodon ilaa konton ayay u dhaxaysay waxa lagu ogaaday bay dhahayn dadka cababahaasho isticmaala inay ka cimri degdeg ahaan ama macnaha weynan cimri degdeg ama ahaan daadoodii xaqiiqiga ahayd inay ka weeyihiin dadka kale 10 sano macnaha ninka sodon markuu daadiisu jirto wuxuu dhigmaa daadiisu 40 buu dhigmaa 10 sano cimri degdeg ah ay ku rideysaa bay dhahayn waa shiishada lafteeda in baarista laga sameeyay ay ka mid tahay shiishada waxay leedahay dadku u geysato
waxa kamid ah waxyaalaha ay geysato sidoo kale oo ruuxa macnaha waxyaalaha u sababto inuu ruuxu had iyo jeer macnaha waxa weeyaan uu ku dhaco waxaan dabaqaanka loo yaqaano ama inuu wareero diidaba iyadaa iska leh. Calaamaadka ay leedahay waxaa kamid oo kale wadna garaac oo ruuxu niisu inuu garaacmo. Haddii waxaan oo dhan waxa keenahay oo iska cadaawad garanaysaan sun fara badan buu ruuxu jirkiisa gelinayaa si joogta ah oo aada kamiyaad u fara badan ah inuu marka wadna garaac ku imaado oo maxaan ku yidhaahdaa waree uu wareero diido oo dhuuntu ay xiranto oo qufac badan uu yeesho waxa weeyaan waa shay dabiici ah. Waxyaalahaasoo dhan marka aahaarta ka dhalanaysa oo xunxun weeyaan aahaarta ka dhalanaysa oo runtii aada iyo aada u dhib badan weeyaan. Baasha marka shiishada waa bahal sigaarka ka daran. Haddii suuradeeda aan macnaha waxa weeyaan soo dhaweyno sigaarka aada bay uga daran tahay. Dhibaatada ay geysanaysana sigaarku ma geysto. Haddii sigaarku uu 5 milyan dilo sanadka ama 10 milyan uu dilahayo shiishadu labanlaab un uga dhig. Haddii sigaarku uu sababo intaasoo xanuun oo macnaha waxa weeyaan saratanku uu ka mid yahay qaybihiisa kala duwan ama meelaha ku dhaco macnaha meeshii doontaa ahtee shiishadana intaa iyo in ka badan baa lagu ogaaday oo cilmi baarista lagu ogaaday. Waxaa marka nasiib darraa wax halaaga intaa laygugu jiro oo ruuxu uu ku halaagsamahayo in macnaha waxa weeyaan ay dhexdeena ku faafto annagoo muslimiin ah oo dadkii ay isticmaalaan oo ay macnaha waxa weeyaan ku dhexdeena ay ku badato waa shay nasiib darraa weeyaan. Oo ruuxu uu noqdo meeshii macnaha waxa weeyaan halaagii iyo qaaduraadkii iyo wixii xun oo dhan meesha usoo loo soo geynahay loo soo iibgeynahay inaan annaga noqono taqabulno qaadano. Sidaa darteed baan waxaan yidhi meelaha ugu badan oo laga isticmaalo waxaa ugu badan wadamada muslimiinta iyo macnaha waxayaan alcaalam thaalis baa ugu fara badan. Intaa kadib waxaan u malayn haddii dhibka ku jiraan macnaha waxa weyaan waxaan ka suuraynay ruux walba wuxuu dareemahayaa xukunka sharciga ay qaadanayso inuuna ahayn inay xalaal tahay baashaasoo la xalaaleeyo. Maxaa yeelay qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qawaacidda guud ee nasiisa waxaa ka mid ah oo aayaadka qur-aanka ay tilmaameen ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo baneeyey tayibaadka alyowma uxila lakum atayibaat waxyaalaha wanaagsan buu ilaahay noo baneeyey subxaana wa tacaala. Waxyaalaha wanaagsan ka mid ma noqon karto shiishada iyo sigaarka iyo qaadka iyo waxa la midka tayibaad marna maaha. Tayibaad inaysa ahaynna way iska caddahay. Waxaa caddaynaya kow atibadii cilmi baarista ku samaysay oo waxaan iyo mawaaday ka kooban tahay raadisay oo baartay baa waxay gaareen inayna macnaha waxa weyaan wax wanaagsan ahayn. Labo dadkii mujarabiinta ahay gaaray oo sameeyey oo macnaha bahasha cunay ama ka wardoonay ayaa waxay qirahayaan inay tahay shay khabiis ah. Qiso waxaan aqrihayay sheekh oo sacuudiyaan ah oo sheekh saciid ibnu musfir la yidhahdo nin sheekh caalim ah ayaa bahasha wuxuu yidhi hadda ka hor baan ka hadlay yaban bay ahayd buu igu yidhi meelahaas. Marka wuxuu yidhi nin baa istaagay wuxuu yidhi wey sheekh aayaddaanu soo dalishada sheekh iyo aayadda kale oo ilaahay subxaana wa tacaala nebigu markuu tilmaamayo yuxilu lahum atayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaais nebiga tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu ummaddiisa u xalaaleeyo waxyaalaha tayibaadka ee wanaagsan waxyaalaha xunna uu ka reebo ka xarimo. Marka wuxuu yidhi sheekh baasha adinkaale macnaha waa khabiis adinkaale mooyaane annagu tayib inay tahayn aaminsanna inay tayib tahayn aaminsanna. Waxaan ku yidhi yidhi tayib inaysa ahayn maxaa daliil u ah adiga haddii maalan bahashaan wuxuu yidhi ilmahaaga aad ku aragtid ilmahaaga haddaad ku aragtid ma u dayn lahayd oo ma u ogolaan lahayd wiil yaroo dhashay maalan mayuu yidhi maxaa dhacay buu yidhi wuxuu yidhi ilmahaygu inay bartaan ma rabo warwareega xoogaa igu warwareega ilmahaygu inay bartaan ma rabo maxaad u rabiweyd ilmahaagu inay bartaan. Hadda u fiirsada waalidka mahma asagu macnaha waxaan ku ibtilaysan yahay qaadka cuno sigaarka cabo wiilkiisa markuu ku arko inuuba keli waayo marka dambe ka farabaxsada mooyaane uu la dagaalami oo uu ku dili maxaa yeele wuxuu xaqiiqo u og yahay in macnaha sheegaa xun tahay. Dayib iddaa waa mid wuxuu may wiilkayga uma ogeli hadha waxa weeyaan iga waxa ismahayaa uu iga halaabaya taasaa daliil u ah inay khubsi uu ku jiro ay xun tahay. Labo bahashaan haddaad u baahatid inaad cabtid sigaarka ama iyada oo lagu diiday inaad cabtid oo macnaha waxa weeyaan meelihii caamka ahay meelihii dadku joogeen iyo gurihii la deganaa iyo kulli lagaa mamnuuco sidee maxaad samayn lahayd buy musqushuu gelahaya musqushu kusoo cabaya. Musqushu wuxuu yidhi qofku intuu qaato rooti
ama canjeero qaato ama cunto qaato iskuusha lama galo kuma cuno kuma dhaco aad buu wax umaanaya wax xishoonaya laakiin tan wuu samaynayaa tan wuu samaynayaa meelaha qaaduraadka ah oo qashinka ah oo macnaha waxa weeyaan ilaa iskuusha waa meelaha jinka iyo xerooyinkiisa iyo deegaankiisa weeyaan oo meel xun weeyaan oo ruuxu macnaha ku xaajo gudanahaye inuu ku cabo wuxuu awoodaa sigaarka iyo wax la midka sigaarka iyo wax la midka ayuu awoodaa almuhim waxyaala badanoo tusaale iyo noocaas ayuu samey wuxuu yidhi waxaa ka mid u xumaanteeda waxyaalaha tusibinahaya sifo xun bay leedahay buu yidhi oo xayawaanka shabaha sifadaa waxa weeyaan wuxuu yidhi xayawaanku cuntada markuu cuno ka dhergo cuntaa la siinahaya loo dhigahay ama darbaa loo dhigahay macnaha waxa weyaan bahashaan la yidhaahdo waagada ama wax la midkabaa loo dhigay wuu cunahayaa markuu dhammeeyo lugtu ku dhuftaa wuu daadiyaa inta dambe nink sigaarka cabuu yidhi siduu sigaarka u cabaaya inta u dambaysa lugtu ku jijabiyaa buu yidhi ku burburiyaa waa sifo xunoo macnaha waxayaan wuxuu yidhi xoolaha shabaada baynaba cuntada hadday kaasoo harto inaad ixtiraamtid oo meel dhigtid oo dabooshid baad leedahay inaad lugta kusii laadid ma yeeshid almuhim marka tusaalooyin badan buu sheekhu siiyey oo uu ka qancay inay marka khabiis tahay waxaa ka markhaati ka ahaya fitrada saliimada ah oo dadka macnaha waxa weeyaan ku jirta dadka xataa caba ayaa ka markhaati ka ahaya in shaygan shay xun yahay oo markuu cabo iyo waxyaalaha uu samaynahayo sigaarka markuu cabo qaadka markuu cuno qisooyinka deqaadka iyo waxyaalaha la midkaa laga qoray ama laga sheegayna waad aragteen aadka u faraha badan oo fuxsha aad u qaabxun sigaarka iyo shiishadu waa la mid oo macnaha meelo badan iyagana waxyaala noocaasay leeyihin fidradii saliimada ahayd baa ka markhaati kacaysa inuu khabiis yahay oo atibadii iyo cilmi baaristii ayaa ka markhaati ka ahaya inuu khabiis yahay oo tasarufaadkii dhaqanka ruuxu uu samaynaha ayaa ka markhaati kacaysa in shaygaanu khabiis yahay allahna subxaana wa tacaala wuxuu noo baneeyey dayibaadka wuxuuna naga xarimay waxyaalaha qabaaista oo xunxun waxaa ka mid a waxyaalaha taxriimkeeda tusinahaya allah caza wajal wuxuu naga reebay inaan nafteenna aan tahluko ku ridno iyo halaag walaa tulquu biaydiikum ila tahluka naftiinna halaagka ku tuurinina bahashii shiishada ahayd iyo sigaarkii iyo wixii la midka ahaana waxaa macnaha intaas oo cilmi baaris oo la sameeyey kulli ay qirahayaan intaasoo tahluka inay leedahay oo ay ka mid tahay kuwa hadda tilmaamaynay saratan iyo intaasoo xanuun iyo macnaha waxa weeyaan keliya oo ruuxa bolola iyo wadnihiisoo macnaha bolola iyo xanuuno ku dhaca haddii haddaad raadisaan oo damacdaan inaad raadisaan xanuunada sigaarka markii laga hadlahay sawirada la geliyo qofka markii macnaha sambabkiisa iyo calooshiisa iyo wadnihiisa iyo siday u saamaynayso u gubayso ama kansarku markuu ku dhaco runtii ma fiirin kartiin dhaagu ma qaban karaan dhibaatada ay geysanayso tahlukada intaa la eg marka in ruuxu naftiisa uu ku tuuro waxay ka dhigan tahay inuu khilaafay amarkii allo ilaahi subxaana wa tacaala uu amray inuusan naftiisa halaagin oonu tahluko ku tuurin walaa taqtuluu anfusakum baa la mid a naftiinna ha dilinina ina allaha kaana bikum raxiima ilaahi subxaana wa tacaala raxiim buu idin yahay mid idin turid badan weeyaane naftiinna ha halaaginina oo ha dilinina oo dhibaato iyo tahluko ha gelinina haddii ruuxa bahasha cabahaya sigaarka cabahaya ama waxyaalahan ruuxa halaagga u geysanaya cabahaya naftiisi wuu dilay naftuna sideedaba ammaanay kugu tahay ilaahay baa kugu ammaanaystay subxaana wa tacaala ammaanadii lagu dhiibtay haddii aad adugu sidaa doonto ugu tasaruftid ama halaaggaa doonti aad gelisid haddii ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada uu ku weydiin waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya inay muxaram tahay allah caza wajalla wuxuu naga reebay israafka iyo tabdiirka ruuxu inuu maalkiisa ku tunto oo maalkiisa uu halaago oo meelaan munaasab ahayn uu ku bixiyo ilaahi subxaana wa tacaala wuu naga reebay wuxuuna ku tilmaamay dadka sidaas sameeya inay yihiin akhwaanu shayaatiin walaa tubadir tabdiira tabdiir ha samayn tabdiirku waa inaad maalkaaga baatushid ood maalkaaga ku ciyaartid ood burburisid oo qaabxun aad ugu macnaha tasaruftid ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashayaanu lirabbihi kafuura kuwa mubadiriinta ah oo maalkooda ku tunta oo maalkooda burburiya waxa weeyaan buu leeyahy allah subxaana wa tacaala waa walaalaha shayaatiinta shayaatiintaasay la nooc yihiin oo la ashbaah yihiin oo la dhaqan yihiin dhaqan macnaha waxa weeyaan ruux muslima laga rabo maahan inuu mubadir noqdo oo musrif noqdo hadduu sameeyana dhaqankiisu dhaqan shayaannimo weeye wuxuuna la xugu noqonaya kuwaas shayaanka in laysku shabo waxyaalaha tilmaamaysa inay tahay min kabaari dunuub ficilka noocaas ah iyadana israafka noocaas iyo tabdiirka noocaasa ayaa ku jira in sigaarka iyo shiishada iyo qaadka iyo waxa la midka ruuxu uun macnaha waxa weeyaan uu isticmaalo maxaa yeelay
waxaan nafci u lahayn oo dur u keenaya oo muharram ah ayuu maalkiisa ku macnaa bixinaya maalkiisa ku bixinaya hadii ruux maanta maalkiisa maalin walba uu dhowr shilin halkaa ku tuuro banaanka ama god ku rido ama uu dab saaro waraaqaha macnaha waxa weeyaan lacagta hal shilin ha hal macnaha waxa weeyaan xabana ha noqoto ama toban shilin ha noqoto ama labaatan ha noqotee waxaa loo arkaa inuu yahay ruux musrif ah soo ma oo mubadira oo maalkiisi ku tuntay oo maalkiisi macnaha waxa weeyaan meelaan munaasab ahayn mariyey oo ilaahay subxaana wa tacala maalinta qiyaamada uu kala xisaabtami doono haddii midkan si joogtaa buu maalkiisa u halaagahaya si joogtaa ayuu u halaagahayaayo maalin walba markuu macnaha intaasoo xaboo sigaara cabahayo ama baasha shiishada intaasoo saac ag fadhiya ku macnaha dhuuqahayo intaasoo lacaga uu ku bixinayo ama qaadka uu ku cunhayo waa tabdiir tabdiirkuna waa shay muxaram oo banaanayn taa marka waxay keenaysaa inay muxaram ay tahay lafteeda macnaha shaygaas iyo ruuxa macnaha waxa weyaan ilaa wasiilada aada samaynayso maalkaaga tabdiirka u geynahay waxa weyaan wasiiladu alwasaa'il ama macnaha waxa weyaan wasaa'isha ruuxa uu samaynaya lahaa axkaamulghaayaat axkaamta macnaha waxa ka dhalanaya natiijada ka dhalanaysa ayay la xugu noqonaysaa maalkaaga inaad halaagtid oo maalkaagii aada burburisid oo musrif aada noqoto mubadir aada noqotid haddii ay keenayso waxa weyaan waa muxaram waana sida macnaha ficlan ay tahay waxaa ka mid ah oo iyadana wej afraad ama shanaad ah idaacatu alwaqt ruux waqtigiisi inuu dayaco oo waqtigiisi uu macnaha waxa weyaan meel cidlaa ku bixiyo ruuxa sigaar jaadka cunahayo macnaha intuu jaadka baraxdo intaa ag fadhiya ama macnaha waxa weeyaan bahasha shiishada intuu macnaha baraxda intaa ag fadhiyahaya waqti fara badan buu ku bixinhaya hal saac laba saac saddex saac buu bahasha ag fadhiya dayib waqtiga noocaan ah oo sida aada u dhiminaysid oo sida aada u bixinaysid miyuuna ammaano ahayn miyaan maalinta qiyaamada lagu weydiinayn ahmiyada waqtigu leeyahay waad aragteen qur-aanka kariimka oo lagu soo celceliyay in badan buu ilaahay ku dhaartay mar fajrigu ku dhaaranhaya allah subxaanah wa tacaala mar wuxuu ku dhaaranhayaa wadduxaa mar wuxuu ku dhaaranhayaa walleyl mar wuxuu ku dhaaranhayaa walcasr intaas macnaha waxa weyaan qur-aanku wuxuu soo celcelinhayaa waqtiga oo lagu dhaarto ilahay ku dhaarto shaygu ilahay ku dhaaranhaya ahmiye gooniya ayuu leeyahay oo qiimo gooniyu ku fadhiya tacdiim iyo weyneyn weeye waqtiga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka ibni cabaas oo bukhaari iyo keyrka ay soo saareen nicmataani maqbuunun fiihima kahiirun min annaas laba nimco oo ilaahay dadka uu galay in badanoo dadka ka mida way ku kadsoomeen oo kamayna faa'iidaysan maalinta qiyaamadana haddii su-aal baa ka taalla waa maxay waa asixatu waalfaraag caafimaadka ruuxu uu qabo oo ilaahay uu ku siiyey waa shay aada ku imtixaaman tahay oo lagula xisaabtami doono lagu weydiin doono maalinta qiyaamada haddaad halaagtid oo haddii kuwa hadda soo sheegnay aad ku halaagtidna kaba daranba oo adigu aad sixadaadiiba burburisid oo dhulka dhigtid tan labaadna waa faraaqa ruuxu u haysto iyo in ilaahay subxaanah watacaala uu waqti ku siiyey maalinta qiyaamada waxaad garanaysaan waxyaalaha dadka la weydiinaya waxaa ka mid ah awalam nucamirku maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum unnadiir cumri soo idmiina siin cumri aada ku soo waantowdid ood waano ku qaadatid ood ilaahay subxaanah watacaala ugu laabatid oo camal saalixa aada ku samaysid soo idmaana siin waxyaalaha lagu weydiinayo weeyaan waata culimmada ay tilmaameen cumrigaas waa maxay waxay dhaheen ruuxii lagu simaba inuu qaan gaaro khalaas cumri waa la siiyeyba ilaahay wuxuu soo gaarsiiyey inaad qaan gaartid oo takliif soo gaartid oo macnaha waxa weyaan lagugu soo simo inaad adoo caqligaagu kaamil yahay oo mukallafa aada soo gaartid cumrigaagi waabaad qabtaaba waxa alla wixii dayacadoo ka imaato meeshaas waa lagu weydiinaya maya waa labaatan sano waa thalaathiin sano intay doontaa noqoto cumrigii waa lagu weydiinayaa meeshaad ku bixisay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga leh lan tazaala qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac ruux labadiisa gumadood ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayso oo kama zuulayso ilaa afar shay la weydiiyo afar su-aalood ilaa lagu weydiiyo oo makhraj aada u samaysay meel aada uga baxday su-aalahaas waa ku taagan yihiin waa lagu weydiinayaa ilaahay hortiisaa taaganta waxaa lagu weydiinaya waxaa ka mid ah cumrigaagii meeshaad kusoo dhamaysay maxaad kusoo dhamaysay waqtigii ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ee cumrigaana ilaa cumrigu waa saacaadkaas iyo maalmahaas laysku daree maxaad kusoo dhamaysay cumrigaagii shabaabnimadaadii dhallinyaronimadii ilaahay ku siiyey xooggii kusoo maray iyo quwadii ilaahay ku siiyey maxaad kusoo dhamaysay ma usoo isticmaashay taaca ilaahay wax ilaahay raalligeliya wanaag inaad samaysid
inaad macnaha uga faa'iidaysatid dhanka wanaagsan ma u isticmaashay mise waa dayacday waxyaalaha lagu weydiinahaya ka mid tahay. Idan wakhtigan baxahaya oo soconahaya oo saacaadkii macnaha waxa weyaan ay isgurahayaan iyo maalmihii daqaa'iqdu oo mid walba oo gooda qabriga ay kuu dhoweynayso xisaab baa ka furan ee ogow. Jalsada aad ku dhammaysay shiishada oo aad qaadka ku dhammaysay oo intaas aad meesha u fadhidid maalinta qiyaamada ad meesha aad geyn lahayd jawaabteeda lagaa rabaa, waa inaad jawaabteeda diyaarsatid. Ilaa waxa weyaan waqtigii ilaahay ku siiyo nimcadii intaa la-ekeyd baad bixisay oo meel cidlaa ku baabiisay nimcadii intaa la-ekeyd markaad baabiisay ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha maalinta qiyaamada markuu la maxaad ku soo qabatay shiishaan ku soo dhameeyey miyuu jawaabtu noqon, sigaar iyo waqtigi macnaha waxa weyaan baan ku dhimi miyay noqon, waqtigaan isdhaafinahaya miyay noqon. Waxyaalaha loo cabo waxaa ka mid ah dhan waqtiga baa laysku dhaafiyaa oo humuumta iyo macnaha waxa weyaan fakerka faraha badan iyo waxyaalahaasaa laysku dhaafiyaa. Tayib, waqtigaana isdhaafinaysid soo kii ammaanadaha maaha oo ilaahay kuu dhiibtay subxaana wa tacaala lagu yidhi wanaag iyo khayr u samee, khayr ku samayso waa marka waa lagu weydiinahay. Idan waqtiga intaa leeg dayacaadiisa iyaduna waa muxaram. Waqtiga intaa leeg inaad dayacdid oo aad dumisid oo meel xun aad ku bixisid waa shay aan bannaanayn. Taana waxay keenaysaa in waxaad hadda ku jirta ay tahay muxaram. Waxaa lamid a wejiga kale iyadana oo imaanaysa oo keenaysa macnaha waxa weyaan taxriimkiisa, ruuxu intaa uu meesha fadhiya laqwi buu ku jiraa, laqwi iyo dembi inuu kasbado ayuu ku jiraa. waxaana garanaysaan ruuxa bini aadamka ah ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu dul dhigay, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. ilaahay subxaana wa tacaala dad xafado malaa'ig xafado ah oo la socota xaalkiisa iyo meeshuu ku sugan yahay iyo wuxuu qabanahayo ayuu dul dhigay oo had iyo jeer dul jooga. waxbay ka qorhayaan, waxbay ka qorhayaanoo xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa ay qorhayaan. ma u malaynaysaa meelaha shiishada lagu hayo lagu cabo iyo meelaha qaadka lagu gado ama lagu cunahayo iyo makhaayadaha noocaas ah in dikri ilaahay lagu hayo? Dikri ilaahay marna laguma hayo, waa laqwi, waa afxumo, waa sheeko macnaha waxa waa xan, waa isku dir, waa intii fasaad ahayd baa lagu hayaa. U fiirso, maaha wax iftiraa lagu been abuuranhaya maaha, ma aragtay anigu dikri ilaahay lagu hayo? dad macnaha shiishe cabahaya oo qaad cunahaya oo salli nebi iyo dikri iyo maasha allah qur-aan akhris iyo salaad ku jira miyaad aragteen? Ma jirto. Waa amaakin fuxshi weeye oo maanta dhan macnaha waxa weeyaan ruux uu ku jiro xumaan, hadal xumo hadday noqoto, cay hadday noqoto, macnaha waxa weeyaan xan hadday noqoto, halkaa unbaa lagu hayaa. Dikri ilaahay meelu ka socdo maaha. Meesha noocaasoo intaasoo laqwi uu ka dhacayana waa majaalistii shayaatiinta weeye, majaalista shayaatiintu soo xaadiraysa wey. waxaad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa qolo meel ma fadhiisato una ilaahay ku xusin nebigiisana ayna ku sallin ilaa waxay ka kacaan ayagoo ah mila jiifati alximaar, iyagoo waxay ka cahayaan dameer baktigii oo kale ah. Baktiga dameerka macnaha baktigii sidee buu soo uraa? Aad buu qurmuun yahay. ayagu marka waxay ka kacayaan sidaa u urahayo oo u qurmoon majliska iyo meesha ay fadhiyaan iyo iyaguba waxaasay la kacahayaan. maxaa yeelay majlis ilaahay lagu xuso ma ahan, meel ilaahay lagu xusaayo ama meel ilaahay loogu dhowaado ma ahan. taa waxay keenaysaa marka inay sheegaan ama waxaanay macnaha waxa weeyaan meesha lagu hayo laqwiga waa shay muxarama. waxaasoo muxarama waxa kugu ridayna waa muxaram, waxaasoo muxarama waxa sabab kuugu noqday oo kugu riday waa shay muxarama wey. waxaa ka mid ah allah caza wajalla markuu khamrada tilmaamahayay iyo taxriimkeeda cilooyin buu ku sheegay oo lagu tilmaamay inamaa yuriidu shayطaan an yuuqica baynakum اlcadaawata wاlbagdaa'a fi اlkhamri wاlmaysir wayasudakum can dikri illahi wacan الsalaa fahal antum muntahuun. khamrada laga hadlahay, khamrada ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ku macnaha cilooyinka uu ku sheegay shayطaan wuxuu rabaa inuu macnaha waxa weeyaan dhexdiina cadaawad dhaliyo. cadaawad buu meeshan ku beerahayaa, waa khamradii markaad cabaysaan. an yuuqaca baynakum alcadaawata waalbagdaa, caray ilaahay iyo dhexdiinaba inaad macnaha waxa weeyaan isu calootaan, aad islaysaan. waxaa saddex ah, wayasuddakum can dikri illaah, dikriga ilaahay oo dhan buu idinka leexinahayaa. dikri ilaahay
إن هذا الله حسطان الحصوص تام بيدن كعلنا هي وعن الصلاة بيدن كعلنا هي صلاة دي إن أذك عضان صلاة دي تكتان صلاة دي حفظان صلاة دي الحفظية لي حافظ على الصلوات أيضا بيدن كريبة هي إن تصو إلا كترتي فهل أنتم منتهون مكه ريسان بلي باشا شيشوا إيه واحد الله متكا يقاتك يسيجارك أنت أبو كشتة أنت أص إلا أبو كشة جايبه ولا جهلي على وضع نقطة ضغط كان حوضا إلا إسكو عايو إلا إسكو أفلقا دوي إلا إسكو ديلو إن معنا أفحمي حمانة معنا وحوين ماشا لقا كسبضه إن ذكر إله سبحانه وتعالى لقا مشغولة إن صلاة لقا مشغولة إن تابا وعلوين أي لا ضهي معنا وحوين ماشا لقا هاي أنت أسود مرك هذه معناها مضر أي طاير جركا جاي دبيس عافمات كا جاي جبيس ويهلاك كوري ذي سهلاك جينا لقاح يا بني هذه الوير الطيبات كعن وحيالا خبائث أنا كده يرو أيضا أي طاير خبائث هذه أي ذكر إله كان لي حنيس هذه أي مجالس اللغو طاي هذه أي معناها وحويان تبذير يحالا جاي كنت متيو قلت له ضب كوش ذي ساعي طاي هذه عمر جاي يا وقت جاي أي ضيع ضي أنت أصل شيء أو مفاسدة هذي إلى ذهين. ما واحد كسر جسأني حلال نقطة مرك. إن حلال نقطة. الكوب أنا ناتمية كسرجي. أبدا ما دعكرت. أنت أصل شيء مت كم إذا كفلا تحريم كذا. هلا جا سكور إذا صنفت هذا كور إذا معنا عافمات كا يكور إذا سلكتي ولا جاره يبقى كوفلا. إن الخبائث تايوا كوفلا. إن التبذير تايوا مالك عجوا تكتم وتيو هلاكتي تايوا كوفلا. هل وجه أو كم إذا تشنت أو جام اللحدة أو جام تدبذ أو وجه أي روح يوقف في لين هاي نم حرام تاعي هل كلام نقول نبي محمد عليه الصلاة والسلام الله شيء ينات المعبي روحه دعوة الصلاة لا أقبلها هي وبريض الله أقبلها هي والروح صي كعب صدي ووح ونكسن عني حديث أبو هريرة رضي الله عنه صحيح مسلم صاصري اليوم مسلم صاصري نوح إليه عليه الصلاة والسلام إله وحو الضمة مؤمنين تأمري وحو مرسلين تأمري حكوه إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا إله وامد طيبة هو ناكسن وحو أقبله هو وحو ناكسن عملك ناكسن عبادته ناكسن عقيدته ناكسن صدقته ناكسن معناه حويان روحه وسيد وجهك صحضة هذا حلاشة ومعناه كسبه كبحيه وحو ناكسن بإله أقبله وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين إلى وحو أمري مؤمنين تيذتك مؤمنين تأوف أمري وحو مرسلين تأمري وامحي لبضى بوحى الأمري إني الطيبات كقوتان يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا وحمرك تيذتك مؤمنين تا يا أنبياء يذتك صالحين تها يذتك ونكسن الأمري وحويان إنه وح طيب عنان ماشاء الله صلى الله عليه وسلم نبي حشير عليه الصلاة والسلام نبو الشاقة ننكاس وحيد روانين سفر كتيرة أشعث أغبرا وبوريسين يهي وبساسين يهي ومعنى وحاوين وحا ديفتي وكم وقطع يرفاتك سفر بكتيرة إلهي ببريها حليه يا ربي يا ربي بليه الواحد أن أسباب تان نبي جو حديث ككل شيء وأسبابتي كيني سين دعوة الله أقبله وأسبابتي كيني سين الله سبحانه وتعالى وكأقبله دعوة يصير بريدي سوي له كبر هي وصية لكن حديث كآخر كن نبي جو ككل شيء وح الله أقبله هي مشرت وح الله أقبله هي مشرت أسباب طبعا هاي روح عمركم مسافر يا نبي جو حناش شيء إنه يهاي مستجاب الدعوة دعوة يسمى الله أقبله إنه يهو شيء مركب باهي يفتقار إله سبحانه وتعالى وباهي هاي ومعنا وحيان وبساسين هاينا أيضا روح على الشيء أسبابتين كمت هاي وباهي الروح إله أمه جسنا هاي روح قعمها كور مركب وتاقى وحكمت هاي أسباب تدعوه صلى الله عليه وقبلها هاي وإله سبحانه وتعالى أخر صلى قعمها إله قعمها مر المسوح علنا هاي طيب انت واحد دير وحكو توصلها هي وإلهي وقود دوانها هي وكبر يوطمها هي مقع مقع يدي السكم إذا وليه مقع عاد قيمة بضانها الرب إنه كو توصله أنبياد الدعوات كذلك القرآن الكريم كمركة أخرية إسان
ربنا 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 بيدهان وإلهي قلت وصلان وقلت وآذان ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. إلهي سبحانه وتعالى أسماء ونكسن بليها كتبر وكتوغا حيالا روح عبر كالرواق وراح كم يذنو باسم اسم أسماء إلهي كم يذنو أما الصفة سهوين كإلهي كم يذنو قلت وصله وإلهي قلت وآذان وإلهي يا رحمن ارحمني يا غفار اغفر لي يا رزاق ارزقني انو يرهدو الهي ugu dhawaado ayaa kamida ninka marka tawassul ruuxu ayaa asmaadi ilahi ku tawassula ya rabbi ya rabbi ya rabbi bulay taanu taagahay intaas oo jirta oo intaas oo sabab u leeyimid ayaa madana waxba laga aqbalin xuyuna waxaalay salaatu salaam wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu فأنا يستجاب لذلك. حلوي عليه الصلاة والسلام يشاء الله يستطيع الله يرعى وحويان إلهي هبريو هب الصاصن هذا مصافر هذا وحويان هيسبهم به إلهي سبحانه وتعالى لكن ما يشاء الله يستطيع وحويان وحانو عنيب حرامة ألوش يسوحوا قليي وحرامة أحو عبائي وحرام وحلو قصوا عن قريم وقصوا قري وحرام سيدي وح لوغا اقبلي النبي عليه الصلاه والسلام ملبس كي وحي خيرانيا وا حرام سيدي وح لوغا اقبلي وياب لغا اقبل اي وحبا وحا كولا مركا روحا مسلم كا او الهي يقان او رسول كي سيقان او مالنت قيام الرميسان وحا لو باهن ياهي انو وحيالها محرمات كا اسكا الىاليه وحيالها محرمات كا انو اسكا الىاليه او غارهان علوشي سونا شي حرام غلين مركي حرام تلغا ليه وحيالها محرمات كا علوشاده غلين dadku waxay u tasawiraan dad badan ay moodayaan in laga hadlayo bariis iyo hilib aad cunto kaliya bariis iyo hilib iyo baasto aad cunto xaraam kaliya laga hadlimaaye qaadka aad cunaysid waa xaraam waana shay dacwada ka hor istaagi kara in laga aqbalo sigaarka aad cabaysid waa xaraam waana shay keeni kara in waxba laga aqbalin shiishada aad nuugaysid waa shay muxarama waana shay keeni kara in waxba laga aqbalin فوع مسلم كامركا نفتي سرالي موجوية إنه إلهي بريء وأمين يا معلم بو إلهي وحوي ديسنا هاي أو باهي دي سموش سنا هاي أو صلاة إيمان هاي أو عبادة وصمين هاي الصوم كي معنا السوم هاي ومع ذلك هذا هد يشر وكل يحشر شيء محرمة وعلو شيء سو شيء محرم قلنا هاي قفكم مسلم كرالي مكية لكن إن بلنا كم إذا مسلمين ته وحا كل عي ذراعه فربضن وسهلي إني حماطة ذي يحرام تأوسهلنات عكوكا جهلجة يا قند رضا وإن بلان مسلمين كم إذا الدين تود جهلك قس وجنهين جهلك روح مرك قس وجنه أنا حاد السهر مفروض إن لا ضوف صدا أو نين معنا وحوي عن ضن لو أنتو ضن جوني أصقع وتقوي ما ضح هو آخره أو كيش الشدة كذا هيو ربعين سوق وها وأنتو ما ضو يراه الشدة ما أبال في عن xogaa wax leedahay nashaad yar bay leedahay waxaa laga sameeyaa waxyaalaha wanaagsan baa la isku dardaray weeyaan si uu suuq ugu helo wixiis adigii xukunka sharciga ma taqaanid axkaamta sharciga barashadeedi kuma fiicnid culimmadii inaad xoydiisid kuguma jirto si sahlan aad wixii u qaadatay jahli weeye jahliga ka mid marka waxyaalaha u sababaya inay wixii xaaraam tahay ku dhacaan dacfiga diiniga oo waasica diiniga ayo had iyo jeer ruuxu macnaha waxa in iimaankiisu markuu hoos u dhaco حيال بضان محرمات اسكما إلى النهاية وفوضانيسا مع سيادة إنه كدعا وفوضانيس نفتي الشيطان كي باكالمين هايو معناه الله بضبا أي حمانة وشي ذهيا إن النفس لأمارة بالسوء نفت حمانة يدتك أمريسا ويولي بآذو أمرتا الشيطان كي باكولا حريرا انت أصر شيء مركي سوكا كاشدان دينتا دي ضعف يا كتشر تعقيدة دي ضعف وكتشره علمي حلقاتك يا مساجدي يا ماشي خيرك اتكفكتاي ومعاه حويان هذا نيمان هذا كور قبين حكو سهلنا نسينا الرحمن تكو دعي وانا مدا مدا اقول لي هاي ان بضان مسلمين تكمدا ايوه وانا اكسنا تكون هيو السوم هيو الصلاة هي اي ساحة حرام قدع هيان كدي من واحد لقاء ان السبب النقطة ان واحد دعوة لقاء اقبال وما انت بانو بريو اله المهي ايه هواتي اله خيرسي إله معنا وحويان ربك نجد القاض لكن ماشاء الله جاه يستون وجين ماشاء الله جاه يستون وجين مركيان السهلان روحة ربنا دعوذي سائل إله وأقبله إله وحكا أقبله إله سبحانه وتعالى كحر ناظه
xumaantii xaaraamtan calooshiisa ka ilaaliyo. xaaraamtii xumaantu calooshiisa ka ilaalino hayana inuu bariis iyo hilib iyo caano iyo macnaha waxa weeyaan cabakeliya ma ahe, waxyaalaha muxaramaadka ilaahay kaa xarimoon kuu bannaanayn calooshaadiiyo naftaada ha gelin. way ka mid tahay shiishadi, way ka mid tahay sigaarka. ilaahay markaan ka cabsanno, ruux hadduu ilaahay ka cabsado, ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiisa oo dhan buu u yasinaa. in badan oo ka mid ah dadka macnaha waxa weeyaan waxyaalahaas ku ibtilooba ama ku imtixaaman ama macnaha waxa weeyaan waxyaalaha balwada noocaasa bartay, ama sigaar ha noqoto ama shiishad ha noqoto ama qaad ha noqotee, haddii ay ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan oo ay xumaantii ka baxaan oo ay niyad fiican oo maxaan ku yidhahdaa casiimiya go-aan layla imaadaan, ilaahay waa u kaalmaynhaya subxaana wa tacaala. toobaduna waa maftuux oo ilaahay subxaana wa tacaala toobada wuxuu aqbalaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo beeshay u dhacdo. toobadu waa furan tahay, hays oran marka toobadii macnaha waxa weeyaan dembiga macnaha waxa weeyaan waan ku fogaaday iyo intaasaan cisyaan ku jiray iyo maxaa meelaan ka soo laabta maanta maliyo, waa shaytaanka hawsha uu rabo marka hore markuu ku geliyo, intuu kugu weynayo kugu weynayo inuu ku yidhahdo maxaa hadda ka toobad keeni. waxaan leeyahay marka ciddii arrintaa ku imtixaaman ama macnaha balwada noocaasa baratay intiina masaal ku jirta waa intii fiicnayd taqriiban oo wanaagsanayd, laakiin hadalka waxaa laga yaabaa in kale inuu gaaro. waana runtii nuqto kale oo aan rabay inaan iyadana baraarujiyo, masaajidda inta ku jirta jiritaanka ay masaajidda ku jiraan soo galahayaan tukanahayaan cibaadaysanahayaan keliya kuma filna ummadda wanaageedii salaaxeeda. halaagana looga badbaadi mahayo in annaga naga mida inay masaajidda ku jirto ay tukato ama ay soomto ama ay qur-aanka akhrido. ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay ummad ma halaagayno ama qoom ma halaagno iyadoo ay muslixiin ku jiraan. muslixiin waa maxay? waa kuwo wax hagaajinahaya, maaha kuwo ayagu wanaagsan keliya, kuwo wanaagsan keliya maaha. inaad adigu wanaagsanaati keliya laguma badbaadahayo, waxaa lagu badbaadahayaa inaad wax wanaajisid. waxaan ka wadaa dadka masaajidda ku jira waa dadkii khayrka lagu tuhmaayey oo wanaagga lagu tuhmaayey oo xumaanta aan caawa ka sheekaynayno intooda badan ayna aqoonba magaceedaba. gabar baa hadda ka waxay tiri baasha sawirkeeda hadda macnaha waxa weyaan aan tusaayo markii aragtay waxay tiri baashaan waan arki jiray, in badan baan arki jiray, waxaan moodi jiray wax guryaha lagu qurxisto, qalab guryaha lagu qurxisto oo la dhigto baan moodi, meelo badan baan ku arkay. inta marka masaajidda ku jirta oo qur-aanka iyo kitaabka iyo macnaha madarasada iyo dugsiga iyo ka warqabta waa intii wanaagsanayd. ummaddii inteedii kale awe, inteedii kale waa umma waxaanaan ka digay inay ku dhex jiraan mana ogaba, waxaan sheegaynaba waxaana hadda sheegaynaba kama warqabaanba. dadka noocaasa haddii aan la helin dad wanaajiya oo u taga oo wax u sheega oo u diga oo khayrka gaarsiiya oo dhibaatada baashaan ay leedahay gaarsiiya, in badanoo ka mid a jahli baa hayasaan sheegnay, haddii aan la helin annagu ma badbaadaynaa? masaajidkan ku jiray ma ku badbaadi? qur-aan badan baan akhrin jiray ma ku badbaadaysaa? anigu ba kama warqabo magaceeda oo ma aqaan ma lagu badbaadi maya? nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qola ayaa kacbada ku duuli doonta, markay meel baydaa la yidhaahda ay marahayaan ayaa yuqsafu biawalihim wa aakhirihim, dhulkaa lala goyn doonaa, waa la halaagi doonaa kulligood. haweenkii nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam haweenay ka mid ah waxay tihi nebi allow miyaa la halaagi wafiihim asaalixuun anagu laku wafiina asaalixuun, annagu dad wanaagsan ugu jiraan miyaana la halaagi. qaar riwaayadka waxay tilmaamahayaa kuwa waxaa ka mid a mathalan dhexda uga soo dhacay oo wadaduna ay kulmisay, kuwa iska macnaha waxa weeyaan xoolahoodii iska watay keliya oon dabba arrinta ogeyn. wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haa waa la ishalaagi, xumaantu hadday badato, xumaantu hadday badato waa la ishalaagahayaa. waan tukan jiray oo qur-aankaan akhrisan jiray, laysku dayn maayo. waana midda qur-aanka kariimka uu tilmaamayo wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. waxaad ka cabsataan, ood ka dhowrsataan, ood ka digtoonaataan fitna aan ku ekaan doonin intii samaysay keli ah, intii samaysay, intaanbaa samaysay keliya kuma ekaanayso. markii macnaha balaayadu timaado waxaa weeyaan tacumu asaalixa waaltaalixa, kii wanaagsanaa iyo kii xumaanba lugtay ku maran. marka waa la ishalaagi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xumaantu markay badato, xumaantu markay badato waa la ishalaagi. qodobka marka waa nuqtada aan rabay inaan baraarujiyo, waxaa muhim walaalayaal dadkii in loo digo,
ودلنيرده waxyaalaha noocaas ku ibtilaysan la gaarsiiyey macnaha kelimada xaq khayrka oo khayrka loo sheego waa dad muslimiina waa dad macnaha waxa weeyaan ilaahay rasuulkiisa jecel laakiin shaytaan baa duufsaday qurana usuu baa helay saaxiibo xun xun baa helay waxyaalaha loo qurxiyey jahli diintooda ay kaga sugan yihiin baa in badan macnaha waxa weeyaan sabab u ah haddii aan la helin dad u diga oo u taga oo dacwada gaarsiiya oo soo jiida oo masaajidii khayrka ku xira ayagana dhib bay ku sugan yihiin oo khatar bay ku sugan yihiin inta wanaagsan oo wanaagga isku tiranaysana ma toosnaan doonto midda labaad bii-ada aada ku nooshahay haddii adigu aadan bedelin aday ku bedeli doontaa bii-ada aada ku nooshahay iyo meesha aad adigu joogtid haddii adigu aadan noqon ruuxa macnaha waxa weeyaan weerarkaa weerarka waxaan ka wadaa ruux inuu isagu macnaha wixii gudbinahayo oo dadaalahayo oo wax sheegahayo oo la dagaalahayo haddii aadan sidaas samayn adaa lagu soo hujuumi masaajiddaa laysugu imaan oo ilmahaagii baa la duubsan oo gurigaagii aada islaad uu ku wanaagsan yahay kuuma wanaagsanaan doono oo wiilkii aad lahayd qur-aan buu ii xifdinahayaa kuuma xifdin doono oo gabadhii aad lahayd diin bay ii baranaysaa uu ii wanaagsanaan oo xijaab bay ii qaadan kuuma qaadan doonto limaada bii-adii oo dhan baa kariban bii-adii oo dhan baa kariban macnaha waxa weyaan daadkaa socda haddii aan la helin dad ka hortaga oo dacwadii dadkii macnaha khayrka u sheega oo xumaantii ka diga haddii aan la helin aduguna wanaagsanaan maysid reerkaaguna wanaagsanaan mahayo ilmahaaguna ku wanaagsanaan mahayaan waxa loo baahan yahay marka allah caza wajalla wuxuu leeyay watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waxyaa wanaagga isu kaalmaysta biriga waa kelima jaamica weeyaan khayr walba oo wanaag iyo wax walba wanaagga isu kaalmaysta xumaatada iyo cadaawadda iyo colaytanka isu kaalmaysanina waxyaalaha muhimka in laysu kaalmaysto waxaa ka mid a marka in munkaraadka laga digo munkaraadka in laga digo oo xumaanta laga digo oo dadkii macnaha waxa weeyaan wanaaggii diinta iyo dacwada la gaarsiiyo oo dhallinyaradeennii iyo gabdhaheennii iyo wiilasheennii in badan oo ka mid a waxa weeyaan maanta xaaladay ku sugan yihiin xaalad qurxsan ma ahee in la gaarsiiyo dacwadii oo loo tago oo meelahay joogaan iyo macnaha waxa weeyaan meelaha ay xumaatada noocaas ay ka jirto in intii loo taga lasoo jiido oo loo macnaha waxa weeyaan khayrkii la tuso ayay u baahan tahay taana waxay ku imaan kartaa in layskaashado oo wanaagga laysku kaashado oo khayrkii wanaagga layskala shaqeeyo oo dadku ay macnaha waxa weeyaan shayga wanaagsan ay garab isku siiyaan taa markii la helo annaguna waa badbaadaynaa iyo inta masaajidda iyo dacwada iyo diinta macnaha waxa weeyaan ka agdhow ayagana badbaaday u tahay waa marka kale waxa weeyaan waxaan yeelan macnaha waxa weeyaan aan noqonaynaa dad waajibkii saarnaa gutayo beri ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa xujo iyo waxay sheegaan leh laakiin haddii lagu yidhaahdo maxaad u sheegi weyday ood xumaantaan u sheegi weyday waxa weeyaan jawaab aadan u hayn dhibkeeda wey waxaa loo baahan yahay marka arrintan waa arrin faaftay oo dhibkeeda uu weynaaday oo mujtamaceenni aada ugu badatay oo hadda heer macnaha waddo walba inay hadda soo camirto maraysa waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo si wada jira looga hortago oo waalidku ilmihiisa ay la socdaan oo macalimiintu ilmahooda ay la socdaan oo masaajidda iyo macnaha waxa weeyaan banaanadaba laga wacyigeliyo dadkii oo loo sheego waxaan iyo waxay tahay iyo dhibka ay geysanayso ilaahina subxaana wa tacaala haddii aan iyo sidqi iyo dhaba aanu la imaan iyo dadaal dadaalkaas macnaha waxa weeyaan meel cidla ma dhacahayo uu guulaysiin doonaa biidni illahi alkariim wixii aan nasiibay tawfiiqda ilaahay bay ka ahatay subxaana wa tacaala wixii aan gafayna naftayda iyo shaytaan bay ka ahatay ilaahina hanoo dhaafo wa sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedin wa cala alihi